أفريق تبقى لبير وبيبو شوابا بسين النبي له وقال إيو رجبا وتجي يني صدع شجرة وحنا وش يجان نقص صن قول إن يشير صحافة طبتين وحنا لين هاي هدا صن قوي ده وشيب كينو حقوش ده دوينو وقعد ليا دولة ترى مصير بلاد وما ترى مصير بلاد لما بقول يو كنت كلو قويس بايالا قبل كتاب بلوريا في التدقمو أبا أربع كنا علي اتحاد هل كي وحلو قبل الله إن رباب بيو أي الله تبع دين داد كتايد في يير بايو مرد دايد عرق تحقيريني أو أي داو بود حضل وقلين أو شقا وقلين أو حقود بلادم كلية وقلين أو مقلو وقلين أنا قول حالك بقول من إسلام waxaan ku hadlayaa go'aanka aan qaadanay deegaankii iyo dawladdu hanjabaadku ka hayay xuquuq inaan ku marno beeraha iyo dadka shacabka ee biyooda iyo deegaankooda dalkana xooluhu ka dhamaadeen in dawladdu wax noo keentay dirtan dhameyna afar aqlo qarashad la siiyayna waxa ay caawagelin kore niki laftan lahaaba ordaya gelinka dambiye gelin koreba waxaan leenahay dawladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka oo dhiin walaa ma aanu kalin وحكران كان الله يا تعجيز يروح على دير جيز يوويني إذا ما عرفوا لو نهر جديد عقاشة واحد ليه هل كان عرسان يسير دكوا مال مال وعطى ما أنتوا خلاص إذا ما هينو وي أفتو بيهن وحافتو بيه عد دور يسين يكره خصم يسوق ولك هدي عن دك دك وحلو قبل وأنا لقيت سوق أنا أفرت وسيري أفرت عاقلة سكاح اللي دولت هوسي هوسي سكاح اللي هدي أنا لقيت سوق أنا mid laga qoomayaa dhic doonto abaarta ka taagan iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo nolol la'aanta ka taagan waxa ay masiirkooda noqotay iyagu wasiirra inaan maslaxadda ummada u muuqan ay u muuqdan darajada iyagu waa soo meel marinno dadkii indhaanu ka dhig marka ay sida qaateen anagu waxaanu qaadanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad waxaanu ku celinayna horena aanu ugu sheegnay mar hadduu baaqayay hore dhiga u yeelan waay oo ku waan ugu soo celiyay hadana faqashta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uma baahni saacad aan laga bilaabo wax shidaal agafyada iyo wasiirada baa laga qaado maslaxada ummada dilkeeda waxa kale badbaadinaya iyadoo laga qaado waxaan ka mid ahaa saaka uqaashi halkan ka tagtay magacayna waa Aaqil Biixi Magaag Ibraahim aniyo ninkiiga horeyalkan ka hadlayay gudoomiye xariir waxaanu ka mid ahayn qodi saaka la kulantay wasiirada saasi darteed ummad baan ka tagnay waxaan la faray go'aan baan sidannay go'aanka sidannay wuxuu ahaa 14 ka qodob wixii la soo ogolaaday iyo wixii la soo diidayba nagu soo celiyay gabayga waxa ku jirtay nin baroro lahaa iyo nin ku baari lahaa buur badoobay nin la gobolka dad maran uu qaalay bulshadana waxa la yeeyay qofka uu u dhiibtaan ama aqal haa amba sultan haa hadda la xisaabtan weeyaan oo odon weeyaan waxaan ku dirnay waxa loo qabay idin ka istayay ajeer lagu qaadaano umada masiirkeeda lumin maaya ma luminayaan umada masiirkeeda umadana waxa leedahay wixii aad dan u aragtaan inta halkan joogta iyo inta dabad joogta iyo inta daawanaysa iyo inta gobolka daad meel ka tirsan daafaha joogta iyadaan ceeli joogin tala iyo tusaale aan halkaas u maraya wixii aqli ka taliye dari ka talisa oo bay noqonaysa waan afkiisu daa ku gudoo koodlay weftigaan waxa daan hoggaaminaya horgelay Cali Ciisa ka taliye cadaan waxaan leeyahay Cali Ciisa tago waxa ka taliye hageeyo khaas waa taas wax kale oo ka hadlaya anagu waxaan ogeyn inaad doonay horumarka gobolka in wax laga qabto kama soo horjeedo laakiin gobolkayaga in la burburiyo ila nabaad guuriyo in lagu ciyaaro xariiro kaybalo la mariyo baa dhibtiisa kale ku bixi karo weyn in aan konton wada laga saaro konton wada inta laga saaro geedii yaraa ee abaarta dadka xoolaha intii soo dhaay ku noolaan lahayd in laga burburiyo yeelmeen aanu weeb jiin ay dadkii meesha tagay wixii nolol diray waxaan ahayn baan ugu tagnay markii la iska diiday wixii aan la noqono dadka bulshada u tarisa in waxiga soo baxay waxaan ka ahaa ragii ka yimid dad aniga iyo laba aadan oo kale ee taladuna wuxuun bay ka godaa bulshada shacabka iyo tantii deegaanka markaan dib ugu noqonay 14 qodob oo aan cuslayn baanu aragnay danta deegaanka 14 qodob baanu waraaqda ku qoran
waan isku dhaarsanay 14 qodob oo kuwa dhaar baan iskaga qaadnay uqaasha iyo odayaasha iyo gudidi loo doortay soo ururinta arintan ama turxan bixinteeda waan isku dhaarsanay dhaar ka dib waxaanu wasiiradii u dhiibnay nuqul kamida heshiiska ama 14 qodob wasiiradii way naga qaadeen waa aq wax kasto aan tiraa waa aqbalayna way naydaadeen anoo halka arrinku noo joogo ayaanu 14 qodob u dhiibnay wasiiradii 14 qodob annagu ka sugeyna oo u fadhina oo gudidi loo doortay oo laba wiil halka u fadhinay ayaa waxa go'aankii noqday gabagabadii in cuqaal la dhaqdhaqaajiyo iyo odayaal